ciidanka ilaalada fila Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo ayaa xabado ku furay gaari uu saarnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Mahdi Maxamed. Lama yaqaano ujeedka ay ka damacsanaayeen xabadeynta loo geystay madaxweyne Cali Mahdi, balse waxaa xiisadda qaboojiyey madaxweyne Cali Mahdi oo ku amray ilaaladiisa in aanay xabad ku ridin. Ciidanka ilaalada fila Soomaaliya ayaa u sheegay ilaaladii kale ee madaxweyne Cali Mahdi in ay ka shakiyeen gaariga, iyagoo og in gaariga uu yahay kii Cali Mahdi. Arrinta oo gaartay heer aad u xun ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa Cali Mahdi u yeeray madaxweyne Farmaajo, waxayna kulan ku yeesheen fila Soomaaliya. Farmaajo ayaa ka raaligeliyey Cali Mahdi wixii dhacay, kadibna ku yiri waxaan kuu sameynayaa kaar aad wadooyinka ku marto, taasoo Cali Mahdi uu ka carooday. Mar kalena ku yiri canuga xabadda igu riday, adiga ayaa iga sii daran oo aflagaade ii geystay, aniga oo xamar jooga miyaan kaar ku marayaa magaalada. Cali Mahdi ayaa kasoo tagay fila Soomaaliya isagoo ay ka muuqataa caraba-an ugana darnaatay xabadihii lagu riday. Farmaajo oo arrinkii la xumaaday ayaa waxa uu kasoo dabadiray Cali Maxamed Geedi iyo Cumar Finish, welina lama xalin arrinta sida ay shabakadda Sirta Media u sheegeen ee la wareejiyay ka tirsan fila Soomaaliya. Wixii soo kordhay dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa hadduu Alle idmo. Dhanka kale, howlgallo baaxad leh oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutida 14 Oktoobar ka fuliyeen deegaanka Jilibmarka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu burburiyey fariisame ay halkaasi ku lahaayeen ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Howlgalkan oo ciidanka xoogga ay fuliyeen xalay ayaa sidoo kale waxay halkaasi ku dileen ugu yaraan 6 dagaalame oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale ay la wareegeen hub iyo saanad military. Qaar ka mid ah saraakiisha xoogga dalka ee hogaaminaysa dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliya u sheegay in ay weli halkaasi ka wadaan howlgallo lagu baaxsanayo xubno baxsad ah kana tirsan ururka Al-Shabaab. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordho waxaad ka heli kartaa shabakadda Sirta Media. Ha ilaawin subscribe sidoo kale labada asxaabtaada. Waad dhamaadsan tahay.